بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحين أرضي أن إلهي بين هرت أولا وآخرا وما حنقنا إلهي إنه بلايدا يمصيبدا يحن النظر للشيء إنه إلهي نظل مريه أو إلهي سبحانه وتعالى إن قبت بادية إنه ويدي سننا وقلاس كني إيركا دكسيادا today primary school waxaanu marka ku soo guda jirnay arday ay in adab da'wa ayay soo wadnay in maanta waxaanu bilaabayna in waxyada tobnaad baan marka ku guda jirnay casharkeegi labaad baan bilaabayna waxyadaas waxay ahayd al-buhuth ayay ahayd marka darsigeega labaad oo tilmaamaya in العمل والكسب والكسب إن لا شقيستا وحوي ينقفك وشقيستا أو كسب ورهات سدا وحوي وناجي يشرفت يكرم هذا إياه إن هفنان تعيول هذا يقف أو قف كينو نقض قف عن مشقيستا أو عن وحوي ين دع عدنا وحبا عن كسكر النفتي سيئه الكيس سيئه ومدي سطانة aya la la dagaalamaya in qofku noqdo oo qofku inuu noqdo mashaqaysta aan ayala hayni adduunye iyo aakhiratoona qofka uma wanaagsana marka taas la inoogu soo gabagabeenaya casharadeena ugu dambeeyay ee maadada tarbiyada la inoogu dhiirigelinaya inuu ardaygi waxa weeyaan markuu de awood u yeesho inuu shaqaysto inuu waalidkiisi waxa weeyaan uu garab galo oo waxa weeyaan uu la shaqeeyo oo uu caawiyo inta hore kullay toobar bay u noqonaysaa dugsiga dhaxeyntu ku jiro ardaygu de waxa weeyaan uu toobaranayaa dugsiga sare laakiin markuu gaaro ama marka de waxa weeyaan wax badan fahmo de waxa weeyaan isagaaba shaqadii loo dhiibaya marka waa inuu ardaygu waxa weeyaan ku tala galo inuu wax barto inta hore dhac yar adeynu kaga nimaadno cashirkeena ama faqradeena koobaad inta hore aynu bilaabayna al amalu shaqadu iyo wal kasabu والكسب ويان سكون بين هذا والكسب يين لا شقيسا ضروري ضروري بيوتهاي لكل إنسان قف كستو بلا أدنى الدنيا تشوجا لأننا محاي لا ينجو بدون العمل ينا عمل لا أنا بشق لا أنا إن نشقيسين لا نحصل هلي مينو هذين نشقيسين وينو وحقب سوينو لا نحصل هلي مينو على الغذاء وحلا عنا ضدك على عقوطان دي kasi guud majority dadka laga hadlay dadkii hadii waxba qabsan waayaan oo ay waxba beeran waayaan oo ay waxba falan waayaan waxa weeyaan waxba heli maayaan iyo walkiisa ay waxay xidhan heli maayaan wada way dawo heli maayaan wasakani meel ay galaan heli maayaan iyo waqayraha waxyaabaha kale ee tii shaqadu waxa weeyaan ay u soo jiidayso amba markuu shaqeysto bill iyo hanti lacag ka helo amba isaga laftigiisu bade guri hadhisto amba waxa weeyaan cunta ha sameysto beer ha fasho ha qodo amba isagu dharkiiba ha tosho amba isagu dawada ha sameysto de intaba waxa weeyaan qofka bilaaadanka amba dad bilaaadana uu baa sameeya dad bilaaadana cuntada sameysta dad bilaaadana ayaa maxaan idhaahdaa ayaa dharka tosha dad bilaaadana dawada sameysta dad bilaaadana guriyaha dhista marka inta midna hadaad qabsan weydid de ma shaqaysta noqonaysa wa qeyraha iyo waxyaabaha kale la qabanayo وقد منحنا وقد منحنا الله إلهي وحوي نجو أماني وقد منحنا الله إلهي وحوي نسيدي العقل عقل بإلهي نسي وبها يمتي حيوان كأنك قد ونهي حيوان كأنك قد ونهي لنتفكر في سينو فكر لي لها عقل قد نسي وحيوان حيوان قد ونهي في حياتنا اليومية نلوشينا يوميك iyo wal jism tirbu inasiye iyo wal quwa awood aynu jirka wax weeyaan ku dhaqaajinayno linaxsula si aynu helno minhu isaga xaqiisa yaani jirka ayaa awooda waxaanu ka helayna ala ma nuriidu waxaanu doonayna inuu ku qabsanaynaade oo qofka duna awood lahayn oo aanu quwa iyo wax weeyaan taaqal ahayn de waxba ma qabsan karayo qof daciifa aanba xanuunsanaya aanba liita waxa ma qabsan karayo ilaahay wal ardaar la ayu inasiye bima fiha wax dhex yaalo oo dhanbu inasiye oo mina nicam nicmooyina نعمه واحد دول كدح يا الله أدم بينسي هذا بف واجب علينا فواجب علينا دشينا واحد صارا أن نعمل إنا إنه سمينا في الصناعة إنا إنه واحد سمي صنا أو إنه جو صناعة إنا إنه سمي صنا والزراعة وإنا إنه واحد بيرنا
وغيرها وحيابها كلها تدكو أي قبصدان لما أنتو دوائنا إنو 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 قبصنو لنستفيد سي إنو أغفايدنو أما لنستفيد من عملنا عمل كينا يشقد الناس إنو أغفايدنا آخرية الدنيا دبي iyow min khayraatil ardi khayraatka iyo barakooyinka iyo barwaaqooyinka dhulka la dhigay ee ilaahay dhigay ee atayiba wanaagsan ee anaaficayna anfacaya si aynu uga faa'iideysano waa inaynu wax qabsanaad waa inaynu amal aynu wax weyn amalka u diyaar garowno wa kullu insaanin hadaba insaan kasta waa xakiimin xikmad badani yumkin waxa u suurtagala an yajida inuu helo al amala shaqada alladhi shaqadaaso yunaasibuhu ku haboon qof kasto xakiimo xikmad leh oo waxa weeye maskaxdiisa rogrogayo maskaxdiisa ka shaqeysiinaya shaqo ma waayay inta badan laakiin waxa shaqo waayay aanba aan shaqeysanin waa qof isagu meel gaar ah ku fikiraya ama shaqo gaar ah ku fikiraya waa qof ma shaqeysto oo shaqada yar shaqada weyn baa lagu gaaraabay Soomaalidu tiraahdo shaqada yar waxa lagu gaaraa shaqada weyn baa lagu gaaraa marka qofka aduu marka koobaad baa wiiraadaan waxaan doonayaa halka ugu sareysaan doonayaa inaan qabto aanba xafiiska halka ugu sareysa ayaan doonayaa inaan qabto amma waligay waxa weeyaan ciidda dhulka ka qaadimaayo waxaan doonayaa kursi wareegaya ayaan ku fariisanaya waa duqniimaya ceebinteeda leeg li yaciisha suu noolaado qofku saciidan saciid waxa weeyaan mid guuleystay ayaa waxa weeyaan ayuu shaqada dee u raadsanayaa ama shaqada qofkaasi munaasabka markuu helo dee uu guuleysanayaa yunfiqu wuxuu ku bixinayaa calaa nafsihi buu ku bixinayaa shaqada iyo calaa usratii qoyskiisa oo wayanfac umato umadiiso dhan bay anfacaysa oo qofka shaqeysanaya uu ina anfacaya bulshadeenoo dhan buu anfacaya ma aha kaliigu ma anfacay naftiisa qura ma anfacayo dhammaan wuxuu anfacaya bulshadiisa uu ku dhex nool yahay ayuu anfacaya kaana rasuulullaahi rasuulkiilaha daba xadiista bal nabiga uu ka soo laga soo wariyay oo fiirsadiinteen inay nagu dhiirigelinaysaa inaan wax qabsano oo dad ma shaqeystayaa oo dadka tuugsadaan ba dawrisaan ba shaxaada ayaa lala dagaalamaya fiir qarkood ba ayaa marka dadku dadkii qaarkood markay shaqeysanayaan bay la yaabaan xiraadaan wadaad baa tahay maxaabad ka shaqeysanay maxaa ku kareeyay misaajka iska fadhi waa ceeb inteeda la eego dadka waxa weeyaan waxa ka dhaadhacday fikir qaldan baa ka dhaadhacay oo waxa ka dhaadhacay wadaadadu ma shaqeystaan waa ceebtaasi wadaad iyo waralaba waa la shaqeysanayaa nabigeenni baa shaqeysanayay nabigeenu miyuu wadaadada waxa weeyaan ugu horeynin wadaad weynihii ugu weynaa maanu nabigeenna ahayn calayhi salaatu wasalaam caalimkii ummadda macalinkii ummadda ayaa shaqeynayay kaana rasuulullaahi rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alcamala shaqada almustamira joogtada ee lidunyada dunyada laga shaqeynayo camalada laga shaqeynayo adduunyada waxa weeyaan lagu horumarinayo nebigeenu wuu jeclaa dadka qaarkood oo aan waxa weeyaan wanaagsanayn baa odhanaya diintu waxa weeyaan dadka camalka amba shaqada kumay dhiirigelinin waa beeninteeda leeg wayaxusu wuxuu nagu dhiirigelinayaa calayhi nebigu shaqadana wuu nagu dhiirigelinayaa wayaxriso على العمل عمل كانوا ينقل الدالية الدائم وليبنا الدائم كا للآخرة آخرة لو شقي سنة ينا كي آخرة نو ينقل الدالية النبي بلا وكي آخرة كاسنا ويحرس واحد كلو ينقل الدالية النبي على العمل الشقلا الدائم الدائم كا يشري سوي لجاء للآخرة آخرة لو شقي سنة ويدعو إليها ونين نو يري النبي الله بدي واحد مو ينو يري إن إنه الدنيا دي وشقي سنة نو ينفرج الله أكبر إن إنه آخرة دي إن إنه يلو بينه آخرة دي إنه تضم بو ويانا باقي قاهنا يسي إن إنه كده دالو أيو يلا أنا وحوي إنه بدي هيكل أو إنه جو هني أو أكلها النبي إلهي سبحانه وتعالى ولا تنسى نصيبك من الدنيا oo dadka inay adduunyadii marka ka dhacaan adduunyadii ka tagaan oo adduunyada ay shaqeysan waayaan aayadana hortagan oo la walaatan san nasiiba ka mina dunida waa adduunyada inta ilaahay kugu calfay ee uu kugu qoray ha iloobin baa lagu leeyay wadalla marka waxa uu ahaaday rasuul rasuulka ilaahay aakhira hayatihi aakhira lahadati min hayatihi wuxuu ku sugnaa nabigeenu aakhira lahadati min hayatihi aakhira intii ugu dambeysay lahadatan ilbirigsiyo oo min hayatii noloshiisa ka mid a yacmalu mid waxa weeyaan qabta oo shaqeeya ayuu ahaa wuxuu ka shaqeynaya markaa lihidaayati nnaas dadka suu hanuuniyo iyo wa islaaxi umuurihim arrimahooga inuu islaaxiyo waxa wanaagsan ee anfacaya inuu sheego wa islaaxi inuu islaaxiyo umuurihim arrimahooga falaqad kaana waxa buu ahaa arrimuhu qabanayaa maxaa ka mid a falaqad kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda walwajacu isagoo xanuunka iyo xumadu sidaa u gubayso oo yashtadu ay ku adag tahay calayhi nebiga fii maradi lmowt geeridiisa markay la dul taagan yahay yacni isaga oo geeridii qarka yacni xanuunka iyo xumadu saa u saaran tahay ayuu muxuu lahaa muxuu lahaa nebigeenu waa kan wuxuu yidhi halumuu waarii keena agtuub
lakum an idin qoro kitaban qoraal aan idin qore yani kitaban kitab aan idin qoro la tadillu ba'dahu isaga gadaashii aydan lumayn war waxaan idin sheega bay ka dhigantahay war waxaan idin sheega oo kitab aan idin qoro isagu waxa mu qori jirina bimaana adiga qortaan oo adiga diwaan gelisaan oo adiga iga xiftidaan kitab gadaashay aydan lumayn war waxaan idin sheega aniga gadaashay aydan lumayn hadaan qabsataan aan idin sheega bulaha oo waa kitabka ilaahay iyo sunniyihiisa uu markaa sheegay wa awsaahum wuxuu dardaarmay nabigu bil amali amalka lid dunyada dunyada in lagu shaqeysto ila an yudrikahumul maut illa intu geeridu u yimaysay nabigeena sadaas uu ku celinay faqala waxa uu lahaa nabigu waxa kamid ahaa xadiistiisa laga soo wariyay idaa kaanad haday tahay asaacatu saacadii haday taagantahay dhacayso oo wabiyadii axadi ku midkiin gacantiisa ay ku jirto fasilatun laan yaani geed la baqalayo la beeraya haduu ku jiro gacantiisa fa in istataa qofkaasi haduu awoodi karayo an la yaquuma inaan wali dhicin qiyaamihi hee hataa yaqrisaha ilaa uu beerayo fal yafcal saa sameeyo isagoo qofku beerayo oo gacanta ku hayo geedkiisa oo baqalaya haduu qiyaamihi dhaco suurti la afufo way ka dhigan tahay bimaana hadaad awoodi kartid inaad geedka beertid hasuugin qiyaamaha geedka beer baa la leeyahay maxaa halka laga qaadanaya waxa laga qaadanaya oo waxa weyn laynagu dhiirigan leeyahay qofkii inuu fal sameeyo inuu waxa weeyaan ficil sameeyo inuu shaqeeyo fal yafcal bulay nabiga kaleey salaatu wasalaam amar buu inagu siinay rawaa axmed ibn xambal baa sawiri wa qaala waxa uu abdullah ibn umar saxaabiga la wuxuu yiri cali baan halka ku hayay i'mal shaqee lidunyaaka adduunyadaada kaanaka taciishu abadan sidii qof weligii noolaanayo kale u shaqee wacmal u shaqee liaakhirataka aakhiradaada kaanaka tamuutu qadan sidii mid berri dhimanayo kalena adduunya aakhiradaada ugu shaqee bale labadiiba waa la iska rabdhigay adduunyadaada u shaqee sidii mid weligii noolaanaya ha isdhigan bay ka dhigan tahay oo ha odhanin maxaa waxa weeye maanaa waxa weeye waqti ba haysta waxa weeyaan maanaa janis ba haysta ha odhane waa inaad shaqeyso dadaasho dhidid waa inuu ka yimaado wacmal liaakhirataka aakhiradaadana u shaqee kaanaka tamuutu qad aakhirana ha iloobin oo adduunyada ku iloobine aakhiradana imika inaad dhimanaysid oo kala u shaqee qof la yidhi imikaad dhimanaysaa siduu shaqaynaya si wuxuu u shaqaynaya aad u dardar badan haddaba ina albaxta can ilcamal shaqadoo la raadsado wa dalabu lmaali lxalaali iyo maal xalaala oo la dalbo la raadsado iyo wa sacyi cala lahli ehelka oo low sacyiyo low socdo low dadaalo cala lahli ehelkaaga iyo walciyaal ciyaalkaaga mimaa xatha calayhi waa waxyaabu inagu dhiirigeliya alislaamu diinteenu qiila yaa rasuulullah rasuulka ilahi baa lagu yidhi ayul aksabi atyab ayul kasbi baan u jeedaa ayul kasbi shaqadeeba adyabu ugu wanaagsan qaala nebigu wuxuu ihi camalu rajulin ninka oo shaqaysta biyadihi gacantiisa ku shaqaysta wa kullu baycin iyo bayc kasta oo mabruurin xalaala oo wanaagsan shaqo kasta oo wanaagsan oo qofku qabanayo iyo gacantiisa wuxuu ku shaqaysanayo ee uu xoogsanayo wax ka wanaagsan ma jiro marka in wax lagu siiyo oo dadka waxa weyaan gacanta hoos dhigati amba aad tidhahda aniga dad gooniya ee biiliya ayaan wanaagsanayn waa inuu shaqaysto adoo lagu biilinayo wax lagu siinayo haddana isku day inaad adiguna shaqaysan kartid rawaa axmed wakayruhu baa soo saaray wa qaala sal sa nebi maxamed wuxuu yihi lian yaakhuda inuu qaato axadukum midkiin bal suu inagu dhiirigelin oo fiiso lian yaakhuda inuu qaato axadukum midkiin axbulahu xarigiisa oo fayaatiyo uu tago aljabal xagaayo buurta uu tagu waxa weeyaan buurta iyo meel miyiyo uu tago ama meel waxa weeyaan buuraha uu tago oo fayajiya dabadeeta uu la yimaado qofku bixasmatin waxa weeyaan in la eg waxa weeyaan waa xaabadiye bixasmatin in xarig la eg oo min xatabin xaaba ah waa markaa waa hal xidhmo oo lasoo qaado xarig lagu soo xidho qofku tunka ku soo rito oo min xatabin xaaba ah calaa dahrii dhabarkiisa waliba uu ku soo qaado oo fayabiicaha uu iibiyo oo fayastaqniya uu kaga kaaftoomo amba fayastaqniya ay kaga fila bithamaniha xoolaheed iyo lacagteedu ay ku filnaato uu kaga kaaftoomo dadka kale inuu dawarsado ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala naasa dadka inuu wax weydiisto oo acdowhu ay siiyaan aw manacuuha amba ay u diidaan dadkii inay waxa weeyaan wax la siiyo oo amba in wax lagu diido waxa kaaga wanaagsan in aad adugu waxa weeyaan buurta tegtid oo aad xaabo soo guratid kadibna aad waxa weeyaan iibisid
oo aad lacagteeda isticmaashid baa kaaga khayr badan inaad dawarsatid waxa weeyaan shan afar shan shan su'aalood baynu ka soo saarnay isla casharkeenna alcamalu daruuriyun likulli insaan camalku waa daruuri qof kasta waa u daruuri limaada waayo sababtu su'aasha waxaa la isweydiinaya limaada sababtu waa maxay maada maxay buu manaxan allahu ilaahay na siiyey ilaahay muxuu inoogu deeqay oo xayawaanka inaga duwan qodobka saddexaad fii ayi shayin sheegayba yumkin suurtagala an nacmala inaynu qabanno waxyaabaha aynu ka shaqayn karno maxaa ka mid a qodobka shanaad afraad kayfa kaana rasuul sal slam rasuulka ilaahay siduu ahaa yacmalu miduu qabtay lidunya adunyada iyo walaakhira labadaba siduu u qaban jiray nebigeenu qodobka ugu dambeeyan ku gabagabeynayna casharkeenna maadaa yafcalu muxuu samayn jiray maadaa yafcalu linsaanu qofku muxuu samaynayaa low adraka hadduu soo gaadho almowtu geeridu ambaa saacaddu hee wa fii yadihi camalun min alacmaal iyadoo gacanta uu ku hayo shaqo shaqooyinka laga shaqeeya ka mid a muxuu qabanayaa muxuu samaynayaa qofkaasi miyuu shaqadii ka cararayaa amba hawshaa mu ka tegayaa mise waa uu dhammaystirayaa halkaahay noogu joogo wabillaahi towfiiq salaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh